daawadayaal hadda waxaanu ku sugannahay bartamaha kaniisadda dhawaan haweenay cadaan ay sheegtay dib loo cusboonaysiiyay oo haddan dhismaheedii baan joogno sida ilaalada goobta iyo waliba dad kale ay sheegeen oo aqoon u leh waxa hadda ay kaniisadan dhisan tahay waqti aad u dheer wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Ahmed oo hotel ambassador qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay ayaa si kooban u sharxay arrinta iyo sida uu arko wasiirku waxa uu sheegay in dib arrintaas uu ka faafahin doono balse inta xog hadda uu ka hayo ayuu wasiirku warfidiyeenka u sheegay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay ayna bedro een wararka runtii lagu faafiyay baraha bulshada especially Facebook oo runtii soo qaadanaya qof dumar oo kristaana oo dalka degan oo joogta ee soo xigana hadaladeedii soo xiganaya laakiin sawir khaldan oo waxba ka jirin iyo war aan ku tirkutayna ee runtii ku ab fabric degreeyay oo warka bedelay saa darteed wasaaradda intii oo qaftu waxay go'aansatay iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda in release press release sameeyaan ama marti war saxafadeed haddii la raadiyo arrinta xaqiiqadeed qeexi doona insha Allah wal maasantii kaniisadan ayaa waqti dheer daawadayaal dhisnayd balse arrintaas soo celisay ee arrintan cusboonaysiisay ayaa kadib markii haweeneydaasi cadaankii ay arrintan ka hadashay oo ay sheegtay in dib u habeyn lagu sameeyay Patrick Kosar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa